barasaabka gobolka saraare axmed maxamed xaashi ayaa maanta marku kala wareejiyey laba arda oo walaalaa oo kasoo kala jeeda degmooyinka ceegaag iyo oog oo ka wada tirsan gobolka saraaran. dhacdada magta maanta la bixinayay oo ahayd dhimashada laba marxuum oo hore loogu dilay degmada oog kuwaas oo kasoo jeeday deegaanka ceegaag ayaa munaasabadda maanta magta lagu bixinayay oo ahayd geedka loo yaqaano geedka nabadda oo u dhexeeya magaalooyinka gumeysi iyo oog ayaa goobtaasi maanta waxay ahayd mid marti gelisay boqolaal ka mid ah waxgaraadka culimadiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kuwaasoo kasoo kala kicitimay magaalooyinka caynaba burco laascaanood iyo ceegaag. waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay caaqil ismaaciil axmed gaas iyo caaqil cabdidheere. magtoodiiba meesha maanta lagu bixiyey waxaa bixiyey beesha la cali bare waa 200 oo haraad, xilliguna waxa weeye 1 bishii 4aad ee 2020-ka. waxa aan u sheegaynaa dadka deegaanka ee aan u nahay waxa iyagaas aan mas-uulka u nahay in aanu waxa u kala qaadanay dadka inaanu nabadgelyo u doonayno, inaanu nabadgelyo uga shaqaynayno, in hawaha iyo dhibaatooyinka aanu sidaa ugu baxadsooraha ugu gelayno nabadgelyaanu doonayna, ilaahayna waa weydiisanaynaa, adimadeedana waa ku doonaynaa, aqoonteedana waa ku doonaynaa. sidaasaanu doonaynaa dadka shicibka iyo dadka deriska ahba inay nagaga daydaan oo naga bartaan oo naga ogolaada. dowladda way joogtaa, baasaabkii waxaa jooga gobolka Saraar, waxaa jooga taliye qeybeedkii militeriga, waxaa jooga taliye qeybeedkii booliska. waan guddoonnay yeelaa 200 halaada ee magta ah ee Cali Barre bixiyey annagoo beesha hayaag ah. waan ka guddoomanay 1 Ibriil 2020 weeye yoomku, sidaasaanu u gudoomanay. barasaabka gobolka Saraar axmed maxamed xaashi, xildhibaane axmed ducaale bullaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, taliye qeybeed ku-xigeenka gobolka Saraar gaashaanle cali axmed shire duble, iyo maayirka degmada oog oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhammaantoodba waxay si weyn u ammaaneen labada arda ee walaalaha ah ee maanta magta kala qaadanayay, iyagoo beelaha kale deegaamadani degan ugu baaqay inay ku daydaan ardayada walaalaha ay maanta sida fiican u kala qaatay magtani, islamarkaasina ka heshiiyey wixii dhex yaalay. ka dhacay wax wanaagsan oo horkacaya hogaanka nabadda gobolka Saraar. degmada oogaag waxay ka tirsan tahay gobolka Saraar. aada iyo aada marka hore waxaan u mahad celinaynaa gaar ahaan beesha dhulbahantay, gaar ahaan beesha hayaag, sida wanaagsan ay u qaabileen magtan la gudoonsiinayay. sidaa bara saab ku sheegay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, hawsha maradii nabadgelyada ugu dhammaatay. annaga bulus ahaan dee kolley amniga un baad wax naga saaran yahay inaan mar walba sidaa ugu dadaalno, idina aad nagala shaqaysaan odayaasha labada dhinac, kuwa magta qaatay iyo kuwa keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo odayaasha kale macnaha dhexdhexaadka ahaa dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. geedka nabadda la yidhaahdo hore loogu nabaday maantana ay sii nabad ahay taallo, culayskii weynaa ee gobolka Saraarana maanta uu halkaa ku degay ee ahaa beelaha muddada 7 sannadood ah yaa wax kala galeen ee walaalaha ah ee isu soo ururay ee isu yimi ee kala qaatay wixii annaguna aanu kaga dul shaqaynaynay aniga oo ka mas-uul ah taliska aaga. arrin weyn baa maanta halkan ka dhacay oo nabadeed oo guud ahaan gobolka iyo dadka degaamadan ku dhaqan dhinacay doonaan baa ka soo jeedeene. arrin weyn oo culays ku ahayd ayaa ka dhacday maanta, gaar ahaan labada beelood ee wax ka dhexeeyeen, labada beelood ee dhibaatadu kala gaadhay, maaha beela ay hore dhibaata u kala gaadhi jirtay. arrintaasu shil iska dhacay bay ahayd, dhacdadii oogna way ahayd. waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii, inkastoo arrintu yara raagtay haddana beesha wax bixinaysay dadaal weyn bay samaysay, oo inay xoolihii oo dhan maanta keenaan dadaal weyn bay ahayd. waxaa kaloo iyana halkan ka dhacday gobonnimo aad u weyn oo ay beeshii magta qaadanaysay ee reer ceegaag ay samaysay, runtii gobonnimo weyn ay xoolihii marisay, aanay wax sii siitama ka yeelin. aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana ugu bishaaraynayaa gobolka Somaliland, degaamadan oo dhan, in arrintaasoo nabadgelyo darra ku taagan dadka ahayd ay maanta si wanaagsan u dhammaatay. geedkan maanta aynu joogna waa geedkii nabadda, barwaaqana way dhacday, roobna wuu daayay. gobolka hawshan maanta nabadgelyo halkan u nimid waxa weeye runtii hawl aad iyo aad muhiim u ahayd. waxaan uga mahad celinayaa labada qaybood, qolana ay geela maanta bixinayso
قلنا إلى وريجي سو دي هذا قادنا سو هوشي هراء كذا عادي مقالة أوج هل كسي كوجا بجودي نبض بعك كذا عادي كعمها لسكو صاري وحن دريبي إن أي مرك هوش على سوق هذا أي ركب هذا نبدأ ماذا هوش يردي كشرين لكن ما أنت قبل كي بس كفر ماي وسكفر ماي وما شاء الله الحمد لله رب العالمين وحي كلاي إنه هرسنة نبتدي له كوساب سنة وندبستري دونا جامع بود عدي ورباين تقارن كسومالي لين عينا بقى